tababarkan maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi oo soconayay muddo 2 bilood ah ayaa waxaa loo qabtay qaar ka tirsan saxafiyiinta Soomaaliyeed oo laga kala keenay qaar ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxa uu ka soconayay jaamacadda Nairobi University qaybteeda culuumta saxafada, waxaana tababarkani fulinaysay hay'adda Relief International oo kaashanaysa ururka midowga Yurub. Saxafiyiintan tababarkan loo soo xiray ayaa waxa ay tiradooda gaaraysay ilaa 9 wariye, waxaana la barayay saxafiyiintan muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi mihnadda saxaafadda iyo sidii ay wariyaasha uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Qaar ka tirsan saxafiyiintii tababarkan ka qayb qaadanaysay ayaa waxa ay TV-ga Universal ugu warbixiyeen waxyaabihii ay ka barteen jaamacadda Nairobi University. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay noo soo gabagabowdo tababarkii aan u nimid magaalada Nairobi. Waxaan aad u faa'iidnay waxyaabo badan. Waxaan sidoo kaleeto u mahadcelinayaa Relief International iyo jaamacadda Nairobi University. Halkan runtii muddadii 2 biloodood aan ku sugnayn waxaynu baran 10 aad u fara badan oo runtii aqoonteen wax badan aan aaminsanahayna ku kordhay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda Relief International oo runtii barnaamijkan si weyn u soo qaban qaabisay islamarkaana gacan weyn ka geystay iyo midowga Yurub oo runtii dhaqaalaha ku bixiyey. Waxay runtiina ila tahay inay ka qayb qaadan karto horumarinta saxaafadda Soomaaliya oo weli aad isleedahay fariinaysa ka qodnayna u baahan in la gacan qabto dhanka tayada, dhanka aqoonta, wax badan oo khaladaada oo ka jira darteed. Waa wax rajo gelinaya saxaafadda Soomaaliya tababarada noocan oo kale ah. Maamulaha qaybta warbaahinta hay'adda Relief International Axmed Cawil ayaa isna ka warbixiyay waxyaabihii ay barteen saxafiyiintan inta ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi. Runtii barnaamijkan ama qalinjabintan xafladan waxay gabagabo u tahay tababar muddo 2 bilood u socday wariyaal 9 wariye ah oo ka socday jaamacadda Nairobi, gaar ahaan dugsiga saxaafadda. Barnaamijkan oo qayb ka ah mashruuca hay'adda Relief International ay ka fulinayso Soomaaliya oo dhan oo ku saabsan ama ujeedadiisu ahayd in kor loo qaado tayada warbaahinta Soomaaliya iyo wariyaasha ama warfidiyeenka. 9 wariye waxay kala yimaadeen gobollo kala duwan sida Puntland, Central Soomaaliya iyo Muqdisho oo caasimadii ah. 4 ka mid ah wariyaashan waxay noqon doonaan trainers ama TOT, dad macalimiin ah oo media center xarun aanu ka dhisnay Muqdisho macalimiin ka noqon doona. Inta hartina waxa ay tababarayaal ka noqon doonaan gobollada ay ka yimaadeen iyo idaacadaha ama telefishinada ay ka yimaadeen. Waxaa farxad inoo ah in barnaamijkan uu si wanaagsan ku soo gabagaboobay. Waxaa xusid mudan in barnaamijkani ay naga taageertay hay'adda EU-da ama European Union-ka. Waxaan rajeynaynaa in wax badan ay ka bedeli doonto tababarkani warbaahinta Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee hay'adda Relief International oo gacan ka helaysa ururka midowga Yurub ay tababaro noocan oo kale ay u sameyso saxafiyiinta Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.